kulankan oo ka qabsomay xarunta guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa hamid ee heshiis ku kala saxanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maamulka jaamacadda Hargeysa kaas oo ku saabsanaa cilmi baaris lagu sameynayo kaydinta xogta dawladda iyo sidii loo heli lahaa tiknoolajiyada hagta hawlaha qaranka ee Soomaaliland waxana kulankan goob joog ahaa mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ugu horreena waxa kulankan ka hadlay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay heshiiska agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda injineer Cali Cabdullaahi Daahir sidii aynu u eegi lahayn amba u ogaan lahayn maxaynu maanta haynaa si aynu u helo marka gaabiska jira ama challenge-ka jira una heli lahayn xuluushoodii taasoo muhiimadda laga leeyahay ay tahay inaynu helo dal ay hoggaamiso technology-gu oo ka faa'iideysa technology-ga casriga ah marka wasaaradda baryahanba hawlahaas ay waday waxaanu imika bilaabaynay mashruucii aanu hore u sheegnay ee ahaa e-government readiness assessment amba xog u helida amba xog raadinta kaabayaasha iyo baahiyaha sidii lagu gaari lahaa e-government-ka waxa la yiraahdo amba sidii ay technology-gu u noqon lahayd ta xukunta adeegyada iyo services-ka ay qabato xukuumadu ay u qabato bulshada reer Soomaaliland amba muwaadiniinta reer Soomaaliland dabcan horena waxa loo yiri marka xog la helo ayaa tala la helaa si aynu geediga dheer u guurno oo ay technology-gu noqoto ta hoggaamisa horumarka iyo waxqabadka Soomaaliland ama xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa muhiim noqotay inaan horta xog ka helo dawladda hay'adihii dawladda ee kala duwanaa heerka ay maanta joogan yani technology-ga isticmaalkeeda heerka ay maanta joogan challenge-ka jira dibadana loo helo xal waara amba solution-iska dabta ah ay nagaarsiinaya hadafkeena si markaa loo helo arrinka markii anagu aanu wasaarad ahaan qorsheheeda gelinay waxaanu garanay oo runtii aanu garanay in jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda qaranka oo de runtii jaamacadda ugu weyn jaamacadaha dalka ka jira inay hawsha ay iyadu tahay ta kasoo bixi karta Mustafa Ismaaciil Ceelaabe oo ah hormuudka kuliyadda ICT ee jaamacadda Hargeysa oo isna kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeyay muhiimadda heshiiska uu leeyahay qaranka Soomaaliland iyo horumarinta tiknoolajiyada. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo bogaadiyo yacni in xidhiidhka bilowga ah ka dhexeeya wada shaqaynta dhexmaraysa in jaamacadda Hargeysa oo ah institution-kii in waxbarashada kii ugu weynaa wadankeena Soomaaliland in iyo wasaaradda in isgaarsiinta runtii xidhiidhkaas waa xidhiidh aad u muhiim ah in jaamacaduhu in door bay ku leeyihiin yani in wadanka ama wadda halkay ku yaalaan mandaq ay ku yaalaan door bay runtii ku leeyihiin ma hawn jaamacaduhu inay arday wax baraan oo kadibna ardayda ay dibadda ay u soo saaraan jaamacaduhu waxay leeyihiin inay wax ka taraan oo wax ku soo kordhiyaan cilmi baaris iyo talaba ka bixiyaan mushkiladaha in yaala ka jira haday noqoto in kuwa in dhaqaalaha ama bulshada ama siyaasadda midkay doontaba ha noqotee in runtii aad baan soo dhaweynaynaa in ka kulliyad ahaana anigoo ku hadlaya afkii kulliyadda tiknoolajiyada ee jaamacadda Hargeysa in awood baan runtii u leenahay iyo capacity inaanu runtii fulino in mashruucan Maxamed Sulub oo ku hadlay afka waaxda xiriirka jaamacadda Hargeysa oo isna heshiiska soo dhaweeyay ayaa sheegay in jaamacadda Hargeysa ay awood buuxda u leedahay sameynta cilmi baaris kasta oo aqoon lagu hagayo jaamacadda Hargeysa awood bay u leedahay buuxda inay tababar sameeyso wixii loo baahday dawladda ah in studies-yada tanimka la sameynayo ee kulliyadda ICT-ga iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu ay sameynayaan iyo waxyaabaha kale loo baahdaba ee cilmi baaris ah imikana wada shaqeyn dhowr wasaaradu waan leenahay assignments badan ama hawlo badan oo qaranku leeyahay ba jaamacaddu haysaa oo ay ka mid tahay ka public BFM-ka kala yiraahdo oo ay ka mid tahay sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo bankiga mid loo cilmi baaris loo wado
gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignolojiyadda mudane injineer Cali Cabdullaahi Daahir iyo hormuudka kulliyadda ICT ga ee jaamacadda Hargeysa Mustafa Ismaaciil Ceelaaba ayaa si rasmi ah u kala saxday heshiiskani. Sekreteriya Sudeysi Telefishinka Aerial Hargeysa.